kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha aynu kula wadaagno xoogaha naga qarsan ee ku aadan ciyaartoydii macalimiintii kooxaha. Fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa ama qayb ka noqon doonaa qodobo ay ka mid yihiin macalin Jose Mourinho oo soo bandhigay koox uu ka sameeyey 11 ciyaartoy ugu wanaagsan taariikh ahaan ee asaga ka hoos shaqeyn, maadaama macalinkan kooxo kala duwan uu soo maamulay. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa CR7 ama Cristiano Ronaldo halkuu aadi karo kadib markii Juventus ay gacan ka taagan ciyaaranka mushaarka waalid uu ka qaato. Waxaana macquula dhowaan kooxda Juventus inay xidigan iska iibiyaan kooxaha CR7 aadi karaan, fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixin ay soo dabacay shabakada caankeeda San ee looga hadlayo English Premier League haddii aaladda VAR aysan jiri lahayn 8 kulan ee la ciyaaray, horyaalkan yaa hogaamin lahaa, kooxaha faa'iido ku qabaan VAR iyo kuwa aan faa'iido ku qabin, aan fiirin doonaa. Bal markii waan ku bilaabnaa daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Portugiiska Jose Mourinho wuxuu bannaanka soo dhigay 11 ciyaartoy oo uu ku tilmaamay kuwa ugu wanaagsan taariikhan asiga kasoo hoos shaqeeyeen. Waxaan la yaab noqotay liiskan in laga waayo Sergio Ramos, Paul Pogba iyo Zlatan Ibrahimovic oo dabcan Jose Mourinho kasoo hoos shaqeeyeen. Sidoo kale Jose Mourinho 11 ciyaartoy uu soo xushay 8 ciyaartoy oo kamid wuxuu kasoo dhex xushay kooxdii Chelsea ee laba xilli oo kala duwan uu leeliyay, taasi oo muujinaysa Jose Mourinho sida ugu weyntay kooxdiisii Chelsea. Sida caadiga daawadayaasha qiimaha badan, Jose marnaba kama tagi karo goolhaye Peter Jack oo ay waqti qurux badan kooxda Chelsea ku qaateen noloshiisii bilaabashada Ingiriiskan. Laba horyaal ku daahfurnaa Jose waxaa goosha ugu jiray Peter Jack, waana 2005 iyo 2006. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho 4 daafac uu soo xushay, 3 kamid waa kooxdii Chelsea awoodda badneed oo weliba xilli ciyaareedkii 2004-2005 English Premier League qaadeen iyagoo laga dhashay 15 gool oo kaliya. Daafacyadaas waxay kaliya uu soo xushay John Terry, Ricardo Calvara iyo sidoo kaleeta William Glass, wuxuuna ku kabay Javier Zanetti kabtankiisii kooxda Inter Milan ee lagu xasuustay xilli ciyaareedkii 2009-2010 markay si caana u qaadeen triple cup ama saddexleydii koobka ahaa. Jose Mourinho Inter Milan qalbi uu kaga xaday. Dhanka qadka dhexe, markii la fiiriyey daawadayaasha kan badan continent daba jirkan kama tegi karo labada saaxiib aan kala dhicin waa galowdii Makalele oo Chelsea kubadda u raacan jiray shaqadiisii adkeed lagu soo mooday, iyo sidoo kale Super Frank Lampard oo ahay gool dhaliyaha koowaad ee Jose Mourinho uu ku tashan jiray. Saa darteed macna Jose Mourinho labadan xidig wuxuu kusoo darsaday ciyaartooyda ugu wanaagsan ebed uu soo maamulay. Wuxuu ka hormariyey Mas'uud Ozil oo ay waqti qurux badan ku wada qaateen kooxda Real Madrid muddadii 3 sano ee wada joogeen 2010 ilaa 2013. Ozil muddadaas wuxuu ka caawiyey Jose Mourinho kooxdiisa Real Madrid xilli ciyaareedkii caanka ah 2012 ku guuleystaan La Liga Spain oo ay ku qaadeen 100 dhibcood. Markaasna waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay taariikhan Isbaanisha 100 dhibcood ku qaada La Liga Spain, kastoo Barcelona ay barbaraysay xilli ciyaareedkii xigay. Daawadayaasha qiimaha badan, Ozil wuxuu kaalin weyn ka qaatay xilli ciyaareedkaas Real Madrid markay qaadeen La Liga Spain in 121 gool dhashay. Saddexleydii weerarka ahayn Cristiano Ronaldo, Karim Benzema iyo Gonzalo Higuain, weliba Mas'uud Ozil waxaa cajiib ahayd intii u dhaxeysay 2010 ilaa 2013 hogaankii Jose Mourinho oo caawinaad ka geystay 4 gool oo ciyaartooda Real Madrid dhashaan La Liga Spain oo kaliya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, 2012 markii Real Madrid qaadayeen horyaalka Mas'uud Ozil wuxuu caawinaad ka geystay 19 gool kaliya taariikhan La Liga Spain. Laba ciyaartooy ka caawinaad badan waxayna kala yihiin Lionel Messi oo 2019-2020 22 gool caawinaad ka geystay, iyo sidoo kale Xavi Hernandez oo ay u soo wargashay 2018-2019 20 gool caawinaad ka geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Jose Mourinho wuxuu soo xushay Eden Hazard, superstarka Belgium-ka, waqti fiican waxay ku wada qaateen kooxda Chelsea. Mana iloobi karo Jose Mourinho 2015-16 sidoo Hazard kaga caawiyey kooxdiisii Blues inay ku guuleystaan English Premier League. Sidoo kale weerarka lagama tegi karo ama Jose Mourinho marnaba ma hilmaami karo Cristiano Ronaldo, ninkay isku dalka yihiin maadaama waqti qurux badan soo wada qaateen 3 sano wada joogeen. Weliba muddadaas waxaa u soo rogay CR7 hoggaanka Jose Mourinho inuu ku dhaliyo 168 gool asigoo Real Madrid u ciyaaray 164 kulan. Ugu dambeyntiina weerarka Cristiano Ronaldo waxaa ku lamaanaysan Didier Drogba, Afrikaankan awoodda badan Ivory Coast ku dhashay, asiga iyo Jose waxaa ka dhexeeyay jacayl aan dhamaad lahayn, waxayna kooxda Chelsea ku wada qaateen waqti qurux badan iyo guulo dahabi ah. Idinkan aragtidiina ka dhiibta in Jose Mourinho 11 ciyaartoy uu soo xushay iyadoo Sergio Ramos, Paul Pogba, Zlatan Ibrahimovic ay xidiga badan oo Jose Mourinho kasoo hoos shaqeeyeen dhammaantoodba dabcan albaabka uu ka diray ama uusan ku darsanin kooxdiisa ugu wanaagsanee taariikh ahaan ee uu maamulay. Bal markaana soo qaadano qodob looga hadlayo mustaqbalka Cristiano Ronaldo, superstarkan Portugiiska kooxda Juventus kama maaranta inkastoo haatan 35 jir uu yahay maadaama dhalintiisa heer sare ee taas sidoo kalena sanado badan kubadda cagta uu sii ciyaari karo, laakiin mushaarka waalida uu qaatay Juventus ma xamili karaan. Sanad kasta wuxuu ka qaataa 30 milyan oo yura oo weliba canshuurta Juventus ay ka bixiyaan. Saa darteed shabakadaha talyaaniga waxay daabacayaan CR7 Juve inaysan sii haysan karin qandaraaska ciyaareedkan. Wuxuu ku egyay Juun 2022, laakiin Juventus waxay ku fikiraysaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado bartamaha sanadka dambe ama Juun
labaatan iyo kow in si arsaban gabi ahaanba dabcan iska iibiyaan. Haddaba waxaa laga doodayaa halkee noqon doontaa bardhamaadka Ronaldo maadaama ciyaaryahankan Juventus aysan xamili karin mushaarka waalid u qaato. Waxaa lagu sharatamaya inuu dib ugu laaban karo kooxdiisii hore Manchester United oo waqti fiican ku qaatay intii u dhexeysay 2003 ilaa 2009. Laakiin waxaa leeyahay Manchester United haddii ay qaadan Ronaldo waa inay ka dhigan kan kooxda ugu mushaarka badan, wuxuuna ka saara mari doonaa David De Gea oo haatan kooxda ka qaato 375,000 oo bon. Soo kale daawadayaasha qiimaha badan si arsaban barnaamijkiisa waxay noqon kartaa dhankaasi Paris Saint Germain, asigoo dabcan ciyaareenkan haddii uu doonayo lacag waal inuu qaato Franja Ligon ka howlgeli karo 35 dirkan, Paris waxay siin karaan wax walba uu baahan yahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan si arsaban waxaa lala xiriirinaya kooxda Inter Miami, milkiilaha naadigan iskale David Beckham wuxuu marar kala duwan sheegay riyadiis inay tahay maalin maalmaha ka mid ah kooxda Inter Miami inuu isugu keeno Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Sidaa darteed David Beckham xagaaga nagu soo fal wuxuu heli doonaa fursad qaali ah oo uu dabcan Cristiano Ronaldo ku qaadan karo marba haddii Juventus mushaarkiisa waalida aysan bixin karin. Dhinaca kale si layaab leh liiskan waxaa lagu soo diray kooxda Wolves oo English Premier League ciyaarto. Wolves dabcan sababta ku qaadan karaan si arsaban waxay tahay in wakiilkiisa George Mendes kooxdan dabcan uu yahay la taliye, sidoo kale tan sheer uu ku leeyahay kambaniga Janis iskana Wolves inay iibsadaan waxaa ka dambeeya George Mendes. Sidaa darteed waxaa la yeesay layaab leh waa macquul in George Mendes Ronaldo ka dhacsiyo inuu ku biiro kooxda Wolves waa haddii mushaaraadkiisa waalida ay bixin karaan. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan si arsaban waxaa leeyahay wuxuu aadi karaa dhankaas iyo China, iyadoo la xasuusta 4 sano ka hor ama sanadii 2016 in dabcan wakiilkiisa George Mendes uu sheegay koox Janis inay soo dalbatay Ronaldo oo Real Madrid loo gaar 270 milyan oo bon, ciyaaryahankan loo ballan qaaday sanadkaas in la siin doono 90 milyan oo bon. Marka Ronaldo haddii uu doonayo lacag waali ah xagaaga nagu soo foole wuxuu aadi karaa dhankaas iyo China. Idinkan aragtidiina ka dhiibta halkee ku haboon si arsaban ku howlgalo. Bal markaana si kooban kula wadaagno ciyaartoyda kooxda Juventus ugu mushaarka badan. Sida caadiga Ronaldo ugu mushaar badan qandaraaskiisu wuxuu ku eegaa June 2022, sanad kastana wuxuu qaataa 82 milyan oo bon ama 30 milyan oo euro. Waxaa ku xiga De Ligt oo daafaca ka dheelo, sanad kastana wuxuu qaataa 7.2 milyan lacagta ganiga sterlinka. Qandaraaskiisuna wuxuu ku eegaa 2024, 3 laab ayuu ka badan Ronaldo ninka lagu magacaabo De Ligt mushaar ahaan. Saddexaad waxaa ku jira Paulo Dybala oo qandaraaskiisa ku eg June 2022, 6.5 milyan oo bon ayuu kooxdan ka qaataa. Afraad waxaa ku jira Aaron Ramsey oo qandaraaskiisa ku eg June 2023, wuxuuna qaataa 6.3 milyan oo bon. Waxaana la mid ah Adrian Rabiot oo astigana contractigiisa ku eg June 2023. Sidoo kale lixaad waxaa ku jira Banuji oo qandaraaskiisa ku eg June 2024, wuxuuna qaataa 5.8 milyan oo bon sanad kasto. Waxaana la mid ah goolhaye Chesney oo asigana qandaraaskiisa ku eg June 2024. Sidoo kale tan waxaa la mid ah daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Sami Khadira oo ku eegaya qandaraaskiisa markuu xilciyaareedkan soo ilaado oo asigana ku shaqeeya 5.8 milyan oo bon. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Alexandro asigana markii la fiiriyo wuxuu ka qaataa kooxda 5.4 milyan oo bon, qandaraaskiisana wuxuu ku eegaya June 2023. Waxaa la mid ah Douglas Costa oo Juve ama kaga maqan, asigana sanad kasta wuxuu ka qaataa 5.4 milyan oo bon, qandaraaskiisana wuxuu ku eegaya June 2023. Brazilian-kan haatan wuxuu amaah kula jooga kooxda FC Bayern Munich. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob xiisa badan oo soo bandhigtay shabakada San, waxaana looga hadlay aaladda VAR. English Premier League xilciyaareedkan saameynta ay ku leedahay VAR waxaana lagu saleeyay haatan 8 kulan ee la ciyaaray EPL iyo saameynta VAR ay ku leedahay. Kooxda Liverpool waxay leeyahay haddii dhibaato aysan VAR u geysan lahayn English Premier League ayaga hoggaamin lahaayeen, oo dhibca haatan ay leeyahay 17 dhibcood, waxa uu kordhin lahayd 2 dhibcood waxay yeelan lahayn 19 dhibcood. Sidaa darteed waxaa leeyahay aaladda VAR Liverpool 2 dhibcood ee kala goysay, gaar ahaan waxaa la soo qaatay barbardhacii Everton ay la galeen oo xilligii dhimashadii laga diiday goolkii Henderson dhalashay, iyo sidoo kale 7-daadkan kulanka ee la ciyaaray Man City oo dabcan aaladda VAR gool-kulaad ka dhigtay kadib markii Joey Gomez gacanta ku taabtay. Marka waxaa leeyahay haddii VAR meel iska dhigo Liverpool haatan horyaalka hoggaamin lahayn. Kooxda Spurs ayagana daawadayaasha qiimaha badan waxaa leeyahay VAR dhibaato ma aysan u geysanin, sidaa darteed 17 dhibcood haatan lahayn waxba iskama bedeli lahayn. Leicester City markii la fiiriyo 18 dhibcood ee Premier League leeyihiin, laakiin kooxdan 2 dhibcood ka go'aysa haddii VAR meesha laga saaro oo waxay lahaan lahayd dhibcahooda cusub Premier League 16 dhibcood ee lahaan lahayn. Southampton waxay leeyihiin 16 dhibcood, dhibcahoodana VAR waxba ma aysan u geysanin. Chelsea ayagana waxay leeyihiin 15 dhibcood, Blues waxaa leeyahay VAR waxba uma kordhin waxbana kama reebin xilli ciyaareedkan. Aston Villa ayagana waxaa leeyahay dhibcan 15 dhibcood ay leeyihiin, VAR saameyn ma aysan ku yeelan. Halka Crystal Palace ay soo galeen kaalin 7-aad aaladda VAR-na 1 dhibic kala maqantay kooxdan oo 13 dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kale Man City markii la fiiriyo ayagana haatan waxay
leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan English Premier League 12 dhibcood ay leeyihiin oo waxa la aalada far hal dhibic City kala maqan tahay sida haatan diwaan gashan oo far la'aan City dhibcood hal dhibic ugu kordhin leh sidoo kale kooxda Arsenal aalada far la'aan ayagana hal dhibic ugu kordhin leh oo aalada far ayaa dhibic kala maqan balse daawadayaasha qiimaha badan kooxda Man United dhibaato waxa u geysan leh aalada far sababtoo ah United haatan waxa ognaa 10 dhibcood inay leeyihiin laakiin waxa la leeyahay kooxdan hadii dabcan laga jaro 2 dhibcood ay ku helaan aalada far madaxeeda Manchester United waxay san la 8 dhibcood far la'aan waxayna gali lahayn kaalinta 15aad oo haatan kaalinta ay ku jiraan 14aad ayaa hoos kaga dhici lahayn saa darteed aragtidiina ka dhiibtay in aalada far xilli ciyaareedkan kooxaha qaarna ay ku faa'iideen kooxaha qaarna ay ku qasaareen wadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaas aan ku soo idlinana fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like iyo share iyo commentka u marno assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.